daawo diyaal ku soo dhawaada warka subaxnimo calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saaro ambeelka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa subaxnimo talaadaha qodobo xasaasi ayna soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah dowlad goboleedyada dalka oo la wareegayo hoggaanka iyo baarlamaanka federaalka soomaaliya oo ay kala dirayaan islamarkaasina madal cusub ay ku dhawaaqeen maadaama dowladda federaalka soomaaliya waqtigeeda usii dhammaanayo sida ay calan sida media u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo ujeeddada ugu weyn ee kulanka dhowaan la filayo in ay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa ah in ay madaxda dowlad goboleedyada la wareego geeddi socodka siyaasadda dalka ama ay la wareegaan gaar ahaan arrimaha siyaasadda islamarkaasina halkaasi ay ku dhawaaqaan madal dalka badbaadinaysa sida ay calan sida media horay idinku soo tabisay waxaa la aasaasi doonaa National Leadership Forum kaas oo gebi ahaanba noqonayo hay-adda ugu sarreysa ee dalka ee ka arrimineyso geeddi socodka ama hogaaminaysa geeddi socodka siyaasadda dalka madashaan ayaa waxaa si isku mid ahi hogaamin doono madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliya oo wada siman islamarkaasina mucaaradka sidoo kale kama marna go-aan kasta ee la qaataa waxa uu ku imaan doonaa isqancin iyo isku tanaasul siyaasadeed farmaajo waxa ay awooddiisa siyaasadeed la mid noqonaysaa tan axmed madoobe ama maxamed cabdi waare iyo sidoo kale madaxweyne dani sidii sanadkii 2016 waxaa gebi ahaanba hawada ka baxay dowrkii baarlamaanka iyo aqalka sare mana loo baahnaan doono in ay shiraan wixii ka dambeeyo bisha juulaay xubnaha baarlamaanka ayaana ku qasbanaan doona inay dib ugu noqdaan meelihii lagu soo doortay oo ay u diyaar garoobaan doorasho islamarkaasina xilkaasi waxaa la wareegi doona siyaasadda dalka iyo guddigaasi la magacaabi doono qorshahani ayaa waxa uu ceel dheer ku ridi doonaa rajadii madaxweyne farmaajo oo aheyd in dib loo soo doorto sidoo kale waxaa meel cidlo ahay kusoo istaagi doono beesha uu ka dhashay ee mareexaan oo magacooda lagu galay godob siyaasadeed gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka gedo ayaa warbixintan helayna lagu yiri si kastaba ha ahaatee maamul goboleedyada iyo siyaasadda gebi ahaanba ayaa shiraya islamarkaasina forumkaas ayay ku dhawaaqi doonaan islamarkaasina baarlamaanka ayay kala diri doonaan dhinaca kale madaxda maamul goboleedyada oo laba qodob kasoo saaray shirkii ay internetka ku yeesheen shalay madaxda maamul goboleedyada ayaa shalay shir ku yeeshay internetka waxayna si wada jir ahay u soo saareen warmurtiyeed ay isla ogol yihiin shirkan oo ay kasoo qayb galeen madaxda shanta maamul goboleed ayay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed dalka waxayna isla garteen laba qodob oo muhiim ah sida ku cad warmurtiyeedka ay soo wada saareen madaxda maamul goboleedyada waxay ku baaqeen inay marka hore isugu yimaadaan shir ay ugu tashanayaan arrimaha masiiriga ah ee dhanka siyaasadda gaar ahaan arrimaha doorashooyinka waxayna ku ballameen 9-ka bishan oo khamiista ku beegan magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedyada galmudug ayay halkaasi ku imaan doonaan sidoo kale shirka ay yeelan doonaan 9-ka bishani ayay kaga hadli doonaan sidii loo dardargelin lahaa shir deg deg ah oo ay isugu yimaadaan dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee federaalka soomaaliya oo loola jeedo maamul goboleedyada madaxweyne farmaajo ayaa madaxda maamul goboleedyada ku casumay shirka amniga qaranka balse wuu baaqday kadib markii jubbaland iyo puntland ay ka biyo diideen qorshaha dowladda ee dhanka doorashooyinka iyo arrimaha kale si kastaba ha ahaatee haddii mar halkaasi isugu yimaadaan islamarkaasina soo horfadhiistaan maamul goboleedyada ma dhici kartaa in madaxweyne farmaajo ay ku marti qaadaan islamarkaasina halkaasi uu asiga marti u noqdo dhinaca kale dhallinyaradii soo abaabulay dibadbaxii doraad ka dhacay magaalada muqdisho oo soo hadlay bashiir macalin cali oo ka mid ahaa dhallinyaradii soomaaliyeed ee ku nool magaalada muqdisho soona abaabulay banaanbixii ayaa sheegay inay iyagu soo abaabuleen banaanbixii dhicisoobay ee doraad ka dhacay magaalada muqdisho isaga oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ku dalbadeen banaanbaxaasi bashiir oo ay dhinacyadiisa taagnaayeen dhallinyaro kale ayaa warbaahinta u sheegay inay banaanbixii doraad ay ku dalbanaayeen laba arrimood oo kale ah in magaalada muqdisho ay yeelato maamul ay dadkeedu soo doortaan oo ay ka baxdo maamulada lasoo magacaabo iyo in madaxweynaha ay u diraan baaq ah in marnaba aan dib loo dhigin karin doorashada haddii doorashada dalka dib loo dhigo waxay sababi kartaa ayuu yidhi burbur dagaalo sokeeya iyo soomaaliya oo dib u laabato 30 sano kadib meeshii ay ka timid waxaana ku faani karnaa ayuu yidhi waxaa ka jira dimuqraadiyadda curdunka ahi haddana waxaan maqlaynaa in muddo kororsi la qorsheynayo marka annaga waxaan caddaynaynaa in waqti dheeraad ahi aanan aqbali doonin ayuu yidhi bashiir sidoo kale bashiir macalin ayaa sheegay in haatan ay u muuqanayso saansaan dagaal iyo caburin ay dowladdu kula kacayso warbaahinta shacabka iyo siyaasiyiinta kale sidoo kale markii ay barnaanbaxaasi dhigayeen waxa uu sheegay in loo adeegsaday awood ciidan islamarkaasina uu isagu ka mid ahaa dadkii goobta ka baxsaday
halka la xiriir dhalinyaro kale oo la socotay kuwaasi oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee degmada cabdicasiis. Ugu dambeyntii, Bashiir ayaa ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay bannaanbaxaan ilaa uu madaxweynuhu ka joojinayo damiciisa, isla markaasina uu ku dhaqaaqayo qabanqaabada doorasho dalka ka dhacayso markii uu dhammaado waqtigiisu, isaga oo sheegay inay sii wadi doonaan bannaanbaxyada isla markaasina ilaa ay ka dhimanayaan haddii uu madaxweyne farmaajo uu keeno qalad ay bannaanbixi doonaan. Ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Muuday oo ku hanjabay inuu qaadayo tallaabo ka dhan ah xildhibaanada qaar isla markaasina maanta si weyn ugu hanjabay xildhibaanada qaar. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Master Cabdiweli Sheikh Ibraahim Muuday ayaa si adag ugu hadlay kulamada golaha shacabka oo mararka qaar u baaqda koorom la'aan marna ku sigta inuu gebi ahaanba baaqdo, isla markaasina xildhibaanada intooda badan ay gudaha magaalada Muqdisho iska jiifaan, isla markaasina shaqo culus baarlamaanka ay ka socotay isla markaasina ay soo xaadirin. Guddoomiye Muuday ayaa xildhibaanada ka hor sheegay inay ceeb ku tahay inay soo xaadiri waayaan kulamada golaha, isla markaasina hadda kadib arrintaasi uu guddoonka u adeegsan doono xirxoosaadka waxa uu ka qabo, isla markaasina gebi ahaanba sharciga la waafaji doono. Shirkii baarlamaanka ayaa maanta jiray, haddana koorom la'aan ayuu u baaqday xildhibaanadiina magaalada ayay joogaan. Waa arrin ceeb nagu ah, hadhow yaan la is eedin, xeer hoosaadka ayaan si isticmaali doona, ayuu yiri guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiweli Muuday. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray 4 saac barqanimo, ayaan halkan soo fariisanaynaa haddii aad soo xaadiri weysaan, 1 saac ayaan idinku daraynaa haddii la idin waayo, magacyada ayaan yeerinaynaa, hadhow maxaa magacayga loo yeeriyay yaana la dhihin, ayuu yiri ee halleys ixtiraamo. Si kastaba ha ahaatee, Muuday ayaa ugu danlay markaasi oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya markay hadlayaan warbaahinta ay duubaan, isla markaasina qof walba uu leeyahay hebel iyo hebel muusan imaanin, isla markaasina asigoo gurigiisa ama hoteelkiisa iska jiifo ayuu ku arkayaa warbaahinta magaciisa oo la yeelinayo, isla markaasina la ihbinayo. Hadalka guddoomiye Muuday ayaa ku soo aadaya iyadoo xildhibaanada golaha shacabka aysan badanaa sida sharciga ahay u soo buuxin kooramka kulamadooda caadiga ahi, waxaana xusid mudan in sharciyo badan oo dalka muhiim u ahay ay hor yaalaan golaha federaalka Soomaaliya ee xeer dejinta. Sidoo kale, calansida media ayaa ogaatay in labadii kulan ee u dambeeyay golaha shacabka federaalka Soomaaliya lagu furay tiro ka yar inta sharciga u ah in lagu furo. Fadhiga golaha kulamadaasi ayaa kala dhacay sabtidii lasoo dhaafay ee 4 bishan iyo isniinta maanta ahi. Sida sharciga qabo, fadhiga golaha shacabka waxa uu ku furmi karaa ugu yaraan 139 mudane, balse kulamadii u dambeeyey waxaa caadi noqday markii uu shirka guddoomiye Cabdiweli Muuday in kulanka lagu furo tiro aan buuxin kooramka oo ay ka yar yihiin 139 sharci ahaan. Si kastaba ha ahaatee, Muuday ayaa yiri inaan annaga soo fadhiisano subax kasta, isla markaasina hoteelada iska jiifaan yeeli mayno, xeer hoosaadka sharciga ayaan la tiigsanaynaa, isla markaasina magacyadooda ayaan warbaahinta ka sheegaynaa. Dhinaca kale, xog xasaasi ah, ra-iisul wasaare Khayr oo xil sare u magacaabay mas-uul ay isku dhaceen taliyaha NISA isla markaasina Fahad Yaasin qaarkood bay hore isku dhaceen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo saaray wareegto uu ku magacaabay maareeyaha mashruuca aqoonsiga qaranka Mukhtaar Xuseen Maxamed Qoraansi ayaa loo qaatay ama loo doortay inuu noqdo maareeyaha mashruuca aqoonsiga ee qaranka, isla markaasina uu soo saaro ID-ga waddanka si uu u soo dhiso hay-adda aqoonsiga qaranka National ID, isagoo kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaare Khayre. Wasaaradda amniga gudaha iyo federaalka iyo guddiyadii dhisnaa ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Khayre. Mukhtaar ayaa horey ugu tagay hay-adda NISA oo uu ka ahaa madaxa IT markii ay isku dhaceen taliyaha hay-adda nabadsugidda NISA iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasin, isagoo haysta dhalashada dalka Norway sida ay sheegayaan warar laga helay, isla markaasina horey loo daabacay. Ninkan Mukhtaar lagu magacaabo ayaa hadda kor waxaa la sheegay in sir badan uu la fakaday, isla markaasina lacag xataa ay ku jirtay, isla markaasina iminka loo magacaabayo IT-ga qaybta National ID, isla markaasina la doonayo in wax badan doorashada la isku digmarsiiyo waa haddii ay doorasho dhacday. Horey ayaan u tabinay in ninkan uu hay-adda NISA ula goostay naqshad badan, isla markaasina sirta qaranka. Hase ahaatee, farmaajo ayaa yiri ninkan waa u baahannahay, sidaasi ayaana maanta lagu magacaabay. Isla Khayre ayaan ku jirnaa mar kale, Khayre oo la kulmay midowga Yurub xilli uu jiro cadaadis la xiriira doorashada dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya u fadhiya Nicolas
xilli uu dhowaan ka soo laabtay safar maalmo qaatay oo ku jooga waddanka Qatar. Shalay ayuu Xasan Cali Qeere ka soo laabtay Dooxa iyadoo ay halkaasi ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saan wararkayna hore ugu sheegnay. Inkastoo kulanka uu la yeeshay maanta Nicolas Berlanke uusan ahayn mid horey loogu warqabay, ayaa looga hadlay arrimo badan oo quseeya Soomaaliya, waxaana ugu waaweynaa arrimaha doorashooyinka oo ay dood badani ka taagan tahay oo siyaasadda dalka hawada ay taagan tahay. Calansida media ayaa ogaatay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere oo sidoo kale safiirka midowga Yurub kala hadlay arrimo kale oo ku saabsan dib u habeynta amniga iyo dhammaystirka hanaanka deyn cafinta ee heer fiican lasoo gaarsiiyey, isla markaasina gabagaba maraya. Kulanka labada mas-uul ayaa ku soo aadaya xilli shalay uu baaqsaday shirkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Muqdisho ugu furmi lahaa, waxaana si cad u diiday ka qaybgalka shirkaasi labada mas-uul ama labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, oo saluugsan sida ay baarlamaanka u meel marinayaan matalaadda gobolka Banaadir. Meesha beesha caalamka ayaa dowladda ku cadaadinaysa inay madaxda maamul goboleedyada heshiis kala gaaraan arrimaha doorashooyinka, isla markaasina la joojiyo go'aanada ay qaadanayaan xildhibaanada golaha shacabka. Qaramada midoobay iyo midowga Yurub ayaa sidoo kale dhowaan la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaga oo ka codsaday in la joojiyo kulamada baarlamaanka ee lagu ansixinayo qodobada doorashooyinka ilaa xal siyaasadeed ay ka gaarayaan dowladda iyo maamul goboleedyada dalka.